بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم ذكرنا ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وانفعنا بما يرزقنا في الدارين. يقول المصنف رحمه الله: ومن الفروق بين سترة المصلي وسترة المتخلي وسترة الجوار أن سترة المصلي يكفي فيها ولو عصا أو يخط خطا بين يديه. أعرش رحمه الله: ومن الفروق الصحيحة فروق صحيحة وحاكمية الفرق بين سترة المصلي والمتخلي والجوار. فرق قولنا حيا قفك تكني سترة أو سميسنا يو يقفك درس كقلاء سترة اللوغة بهاية هاي يقفك إنو حاجدي سقوت الربا سترة اللوغة بهاية. وحوي الشيخ هو سترة المصلي قفك مصلي سترة اللوغة بهاية يكفي فيها وحاكو فلا ما يستره ولو عصى قلب الله كدقيه وح خلقك يا ابن آدم كيعدك استوهر مريسا كدفاع ذا وعلى مضى يا كفلا قلب الله كدقيه أو أما سيخط خطا أما خطب جاحيا بين يديه ورتيسا وحن قفك مصلي سترة ذي سوحا كفلا وحن ضدك يسكا كلا نحقلا هدور ربا قلبها هذا حقر قومنانت أما حقا قابنانتا شيحدين دولك اللي شيحي بها هذه هديو سنقفكو سطرة لهينا وحالوبة نينيا انت وكو سجود ايو لكن وحي كوهر ريو على مريا دادك مريا ندن بمالب حايا لقصورك إساق ايا سميي. واما سطرة المتخلي نينك وحو يلي حاجة دي سجودان ايا وأبحي كرتغي وحرمه كرتغاما حاجدي ساما ساعة تكادي أما سحري فلا بد قفك وحال مهرانا أن تسطر إلا أسطر أسافل وحقي سهوسي عورته الفاحشة عورتي سحب الله لا أسطرية قفك وحو يلهدي وحرمه إنو حاجدي سسوقته وحال ربا إنو أسطره أما سوري وقلقرنية أما قيد وقبات كدكتو أما من عيدة أو كدكتو أو قار كيسا دمبي أن لا أرك قال كهر دب ملين لا أرك. وأما سترة الجوار درس كوحو الأسترات ديسو فلا بد وحال مهرانا أن تمنع المشارفة فيرنت إن لديدو درس كالله فيرين أيو بين الجيران درس كالنحضوضة وعلى الأعلى غير كنقول قوضو سريينا ومن الجارين لمدى الدرس كاه وحادوش وضاكا وعلى الأعلى وهي على الأعلى ده خيرك وحي كرسار انتهى أسترادو خيرك سرية ومن الجارين لمدى الدرس فإن استويا هدي سنادان اشتركا ووذاقيا صدف في الجوار وحلوش هذا ذاتك وقال اسدقر ابدقيه وحلقا يا أبا لمدى قولي مدينو يهقولي قابن gurina waxa laga yaabaa guri dheer oo dabaq inuu yahay heerka guriga dabaq aad degan heerka guriga gaaban deedkooda cid kasto maraysa way arkayaan halkaas ayay ka fiirsanayaan awradoodi baan banaanka taala waxa laga rabaa marka heerka guriga dabaq qaale oo waajib ku ah daaqadahooda inay xidhaan si aysan heerkan u arag waxa kale oo waajib ku ah gurigooda markii dhaladiisa loo baxayo gidaarka inay kor u qaadaan si qofka dhalada jooga guryaha kale dadka ku jira uusan u arag. Haddii dawladdu ay nidaaminaysana waa ka sii fiican tahay oo dadka loo diido guryaha noocaas oo kale ah in guryaha kale laga agdhiso oo wixii dabaqyaana dhinac la geeyo guryaha gaagaabana dhinac la isu geeyo. Haddii labadii reer labaduba ay leeyihiin oo qolo walba guri dabaq ay leedahay guriga kale deydkiisa waxa maraya waa u jeedaa day daaqadaha ka fiiriyaana waa u jeedaan labada qoraba waxaa waajib lagaga dhigayaa labaduba inay daaqadahana xidhaan gidaarka sarana ay dheereeyaan. Haddii waxaan labada guri kala gaaban yihiin reerka guriga dheer leh baa waajibka la saaraya. Wa min alfuruq as-sahihati furuq as-sahiha waxaa ka mid ah bayna alfarqu bayna alkhariji min badani alinsan
farqiga u dhexeeya waxyaabaha qofka bini aadamka jirkiisa ka soo baxaya, ana albawla waalghaayita, kaadida iyo saxarada, laa yucfaa can yasiiri, kiisa yar lama cafiyo, hadduu badan yahay iyo hadduu yar yahay waa isku mid xagga nijaasada. Wa ana adama waalqayxa waalsadiid, ana adama dhiigga iyo waalqayxa malaxda iyo waalsadiida carunka waa dhaacaamada ka yimaada nabarada, yucfaa waa la cafinayaa, can yasiirihi kiisa yar. Wa amaa baqiyatu alkhaarij, waxa kale oo ka soo baxa min albadani jirka, fa daahirun weeye, wallaahu aclam. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, jidhka bini aadamka dhaacaamada ka soo baxa haddii uu dhaacaankaasi yahay kaadi ama uu saxaro yahay waa nijaaso, kiisa yar iyo kiisa weynna waa isku mid, wax macfi ana ma jiraan. Allahuma wixii ayna ishu qabanaynin mahaan, wixii ishu ayna qabanayn waa macfi. Waxaa iyaga lamid a biyaha la yidhaahdo wadida oo ka soo baxa bini aadamka, inta badanna kaadida dabadooda yimaadaan, waa biyo cad oo adag weeye. Biyahaasi waxay la xukun yihiin kaadida, iyaduna la xukun yihiin. Amaa dhiigga iyo malaxda iyo sadiidka, saddexdooduba isku asal bay ka yimaadeen. Dhiigga marka uu xumaado wuxuu isu bedelayaa marka hore sadiid oo dhaacaan ah, kadibna wuxuu isu bedelayaa malax cad. Waa isku asal marka saddexdooduba. Saddexdaas hadday yar yihiin waa macfi weeye, hadday badan yihiinna macfi mehe, waa nijaasu. Baqiyat alkhaarij min albadan, candhuuftii, dhareerkii, xaakadii, waxaa kaloo jirka ka soo baxaya waa daahir weeye. Wa min alfuruuqi saxiixa, furuuqda saxiixa waxaa ka mid a anna shucuur badani linsaan, qofka bini aadamka ah timihiisu, thalaathatu aqsaamin, waa saddex nooc. Qismun taxrumu izaalata, qayb ka mid a in la xiiro waa xaaraam weeye. Wa huwa shacru lixya wa khalqu lmar'ati ra'saha bilaa cudrin, qaybta wuxuu yidhi xaaraamta in la xiiro waa shacru lixya, waa timaha gadhka. Wa xalqu lmar'a, haweentuna inay xiirto xaaraam weeye, ra'sahaa madaxeeda, bilaa cudrin cudurdaar la'aan. Haddii laakiin xanuun iyo dhib ku dhaco markaa waa loo ogolyaa, laakiin si kale looma ogola, xataa xajka lama ogola in la xiiro. Wa qismun, qayb ka midana tushracu, waxaa la jideeyaa izaalata, isaga waxaa sharcigu inoo jideeyay in la xiiro. Wa huwa shacru shaarib, waa timaha shaarubaha, walibd iyo kilmaha timaha kilkisha, iyo walcaana iyo timaha hoosta. Wa qismun, qaybna yubaaxu, waa la banneeyaa, wa huwa baaqi shucuur, waa intii soo hadhay. Ashyaada saad ujeedaan kulligood inta badan waa wax laynoo banneeyey, waxa laynaga mamnuucay waa wax aad u yar. Takliifta mar walba waa laynaga yaraynayaa, maxaa yeelay yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Timaha qofka bini aadamka ka soo baxa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayb aan la ogolayn in la zuuliyo, sideeda in loo daayo la rabo, waa timaha gadhka oo ragga iyo timaha haweenka labadaba. Hadda ninkii shaydaan ahaa bini aadamka wixii laga mamnuuco buu jeclaysiiyaa, wixii loo fasaxo sameeya la yidhaahdana wuu ku dirayaa. Markii la yidhi garhkii aan la xiirin, bini aadamkii garhkaa lagu kiciyey. Bahal yaroo waxaa loo soo gatayba subax walba la marinayo, subax walba waa dembiile, waa subax daa'im ah oo waagu bariyo. Dembi buu ku waabariisanayaa, xaaraan buu ku waabariisanayaa, waa musiibo, waa shaydaan baa waxaa ka shaqaynaya. Xataa hadduu asbuuci hal mar dambaabi lahaa waxbay ahaan lahayd, subax walba cagaf yar baa u taalla, subax walba waa marinaya, subax walba waa dembiile. Haweenkiina quruxdii ilaahay siiyey intii laga leexiyey yaa waxaa iyagana hadda loo shaydaan u soo diray timahooda inay xiiraan oo raggii oo kale iska dhigaan. Waa musiibo marka timid oo uu wato shaydaan baa wata iyo wixii la shaqaynaya. Qaybta labaad oo timaha ah waa timo layna yidhi ha layska xiiro oo iyaga ha la zuuliyo. Kuwaan la zuuliyey la yidhi ha la zuuliyo waa la sii daynayaa. Bal ninkii shaydaan ahaa wuxuu isku dayayaa mar walba
inuu sharciga dadka khilaafsiiyo oo xaaraan ku rido. Shaarubihii waxaa la yidhi ha la xiiro iyaga ama ha la gaabiyo. Shaarubihii baa la sii daynaya, garkiina waa la xiirayaa. Kii la yidhi sii daana wuu xiirayaa, kii la yidhi xiir oo gaabina waa sii daynayaa. Bal adu musiibadaa fiiri. Markaasaa waxaad moodaysaa isagoo faruurtiisa addaan yeer moodin oo caanihii iyo biyihii iyo cuntadii iyo wax walba la gelaya afka la gelaya buu soo baxayaa. Waa musiibo weeye. Shaydaan baa waxaa u qurxinaya, kanna shaydaan baa u fool xumaynaya. Sida oo kale timaha oo kilkisha ku yaalla qofka waxay u soo siyaadinayaan nadaafad darro. Saas darteed sharcigu nadaafadda ayuu ina amraya, annadaafatu shatru liimaan, iyagana in la zuuliya ayaa la rabaa. Wixii qofku uu ku zuulin karo ayuuna ku zuulinayaa. Hadday u suurtagal tahay inuu jaro wuu jarayaa, hadday u suurtagal ahayna wuu xiirayaa. Timaha kaloo iyagana la rabo in la zuuliyo waa timaha hoos ku yaalla oo dakarka iyo farjiga u dhow, iyagana sidoo kale in la xiiro walbaabi nadaafa. Wa qismu yubaax, waa inta badan timaha inta kale oo jirka kaa soo baxaya haddaad daysanaysid, haddaad xiiraysid iyo xorbaa u tahay aday ku taalla. A'imada qaar baa waxay leeyihiin maya wixii alla kaa soo saaray sidiisa isaga daa, laakiin inay bannaan yihiin taa ayaa asala. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, ilaahay waxbuu idin amray la imaada, waxna wuu idinka reebay ka hadha, waxna wuu ka aamusay. Wamaa sakata canhu fahuwa cafun buu yidhi, waxa uu ka aamusay cafis buu idin yahay, waa mubaax. Marka maadaama aan la sheegin sharcigu taxriim iyo amar midna uusan ku sheegin, qismigan waa mubaax wey, saasaana asala. Gaar ahaan haweenka oo kale waa u baahan yihiin iyagu. Wa min alfuruqi saxiixa, furuuqda saxiixa waxaa ka mid a alfarqu bayna massi almar'ati bishahwatin wa gayrih, farqiga u dhexeeya haweenta in la taabto iyadoo dareen uu jiray iyo damac, iyo in la taabto iyadoon damac iyo dareen jirin, farqiga u dhexeeya. Wuxuu yidhi farqiga u dhexeeya haddii haweenta loo taabto bishahwatin fayanqudu alwuduu, fayunqidu alwuduu, taabashadaasi weysada ayay burinaysaa. Wayaxrumu, waxaa xaaraan noqonayana cala saa'imi, qofka sooman, iyo walmuctakifi, qofka ictikaaf ku jira, iyo walmuxrimi bixajin wa cumratin, qolyahaana xaaraan bay ka tahay haweentaa inay taabtaan oo shahwo u taabtaan. Wa baynamaa kaana ligayri shahwatin, iyo wixii aan shahwaba ahayn oo falaa yaduru dalik, kaasi wax dhiba male. Furuuqda waxaa ka mid a sharcigaa qofka dumarkaa taabashadiisa axkaamta ka dhalanaysa iyo aathaarta ka ratimaysa. Qofka dumarka hadduu ajnabi yahay in sinaba lagu taabta lama ogola. Caaisha waxay tihi radiallahu canha, maa massad yadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam yada imra'atin qad, haween aan xaasaskiisa ahayn nebigu gacantiisu weligii ma aysan taaban bay tihi. Wuxuu kaloo nebigu yidhi innii laa usaafixu nnisaa, anigu haweenka ma salaamo, gacanteeda kuma salaamo. Haweentu marka hadday ajnabi tahay waa mamnuuc, hadday haweentu maxram tahay laa ba'sa bihi, isaga taabashadiisu wax dhiba male, waa ehelkaagii. Xaaskaagii haddii ay shahwo aada u taabatid oo dareen aada u taabatid iyo waxdoon, iyo haddii si caadiga gacantaadu ugu dhacdo, farqi baa u dhexeeya. Waana masala khilaafiya bayna alculamaa. Imaamu shaafici wuxuu qabaa haweentu ama ha ahaato xaaskaagii, ama ha ahaato qof kale oo maxramkaaga ah, haweentaani mar haddii ay taabatid weyshadu waa kaa buraysaa. Khilaaf iyo idraab badan baana ku jira madhabka shaaficiyada. Mar waxaa la leeyahay haween oo dhan haddaad taabatid weyshadu waa kaa buraysaa, marna waxaa la leeyahay maya haweenka ajnabiga haddaad taabatid oo xaaskaagu ku jirto weyshadu waa kaa buraysaa, haweenka maxramka iyo gabadh yar haddaad taabatidna weyshadu kaa burimayso. Mar waxaa la leeyahay labada qofba waa ka buraysaa, kii taabtay iyo ka la taabtayba. Marna waxaa la leeyahay maya kan taabtay unbay ka buraysaa. Khilaaf aada u badan baa ku jira madhabka dhexdiisa.
imaamu maalik iyo axmed ibnu xambal waxay qabaan taabashadu hadday shahwo tahay weyshadii waa buraysaa, hadday biduuni shahwo tahayna cidday rabtaba ha ahaatee waxba ma burayaan. Sida hadda sheekhu inoo qoray, sheekhu waa xambali weey. Imaamu abu xaniifa wuxuu qabaa taabasha inaysan waxba burinin sideedaba. Aqwaashaa saddexdaana waxaa ugu raajaxsan qowlka imaamu abu xaniifa raximahullah inayna haweentu waxba burinaynin. Waxaana ku rajaxaynaa adilada kitaabka iyo sunnaha iyo macquulka, saddexduba isaga ayay xoojinayaan. Kitaabka waxaa loo deliishaday lamsiga inuu yahay taabashada, laakiin kitaabku markuu ka hadlayo lamsi, jimaac buu kaga hadlaa ee taabasho kagama hadlo. Meelo yaroo kooban bay ku soo arooreen, meelahaana iyadoo mudaafaa la soo arooriyey, falamasuuhu biaydiihim. Laakiin haddii lamsi la idlaaqo, waxaa loo jeedaa jimaac baa loo jeedaa, min qabli an yatamaasa, intaydaa istaaban kahor buu la yidhi, waxaa loo jeedaa intaydaa isu tegin, min qabli an tamasuuhunna, intaydaa haweenkii taaban kahor, waxaa loo jeedaa intaydaan jimaacin kahor baa loo jeedaa. Saa darteed ra'yiga Cali ibn Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibn Cabbaas ay ku fasireen aayadda oo ah in loo jeedo jimaac awlaa mastumu nisaa kaa ayaa raajaxa. Xagga sunnaha nabiga sallallahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay haweenkiisa inuu dhunkaday isagoo weyse qaba, dibna uusan u weysaysan. Waxaa kaloo nabiga sallallahu calayhi wasalam ka sugnaatay caaisha ay ka warinaysaa inay nabiga oo tukanaya lugihiisa taabatay oo booqanihiisa ay taabatay iyo cidhibtiisa, salaadiisiina uu iska watay markuu tukanayana inuu qandhuufan jiray nebigu caaisha. Axaadiistaasoo dhanna waxay tusinaysaa xaasaskii nebigu inaysan marna nebiga ka warinin wax la yidhahda weysaa iga jabaysa idaaya lama arag. Ilaahay baaba wax walba kuu baneeyay, xaggee lagu arkay nin islaantiisa iskala ilaalinaya? Waa shay gariiba weeye. Ilaahayna wuxuu yidhi hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, ma dharkaaga iska ilaalin kartaa? Caqliga macquulka ana ma keenayo in qof bini aadaa taabatay weysadii waa kaa jabtay, hal si bay kaaga jabi kartaa taabashada? Hadday taabashadu intay dareen samayso, dareenka wax soo baxaan, markaa waa kaa jabaysa. Masalada labaad, qofka saa'imka ah haweenka haddii uu taabto, jumhuurul a'imma waxay u badan yihiin in arrintaa laga fiican yahay, laakiin maxaaraan baa mise ma aha waa isku khilaafsan yihiin qofka dhallinyarada ah iyo qofka waayeelka ah. Qofka dhallinyarada oo shahwadiisu badan tahay iyo qofka waayeelka oo dareenkiisu yar yahay, iyadana qowlka saxiixa ah qofka saa'imka ah haddii uu naftiisa ku kalsoon yahay inaan wax ka soo baxayn, hadduu taabto iyo hadduu dhunkado iyo hadduu la seexdo, midna dhib ma leh, soonkaagiina kaa buri mahayo, wax dhibana ma leh. Maxaa yeelay nebiga ayaa sameeyey sallallahu calayhi wasalam, isagoo sooman buu dhunkaday haweenkiisa, caaisha ayaa warinaysa, isagoo sooman buu haweenkiisa la seexday. Caaisha waxay tidhi hadda nebigu oo kale ma tiidin oo naftiina kama adkiidin, ninkii marka naftiisa ka adag wax dhiba ma leh, kii aan naftiisa ka adkayno inuu halis ku dhaco ka baqaya, isagoo ha iska daayo kaas, intuu halis ku dhici lahaa banaankiisa ha joogo. Xajka iyo cumrada soo maaha, xajka iyo cumrada iyadaa haddaad u taabatid shahwo lama ogola, maxaa yeelay xajka nikaax lama ogola, inaad wax meherisid lama ogola, in adiga lagu meheriyo lama ogola, haweenka in laga fogaadaa la rabaa, waa adag yahay xajka dhinaciisa. Qofka marka xaajiga ama muctamirka ah haweenka inuu shahwo u taabto mamnuuc weeye iyada. Wa min alfuruqi saxiixa, furuuqda saxiixa waxaa ka mid a alfarqu bayna aljakhaariji, farqi oo u dhexeeya waxa soo baxaya min adakar, dakarka waxaa ka soo baxaya, faminhu waxaa ka mid a waxaa dakarka ka soo baxaya najasun, mid nijaasa ah, oo laa yucfa aan la cafinaynin, can yasiirihi kiisa yar, wa huwa isagu albawlu, waa kaadida, waxaa la mid a nawadida kaadida la mid a sheekhu sheegin. Wa minhu waxaa ka mid a daahirun, mid daahira, wa huwa isagu almaniyu, manida weeye. Wa minhu waxaa ka mid a najasun, mid nijaasa, oo yunqidu alwuduu'a, weysada burinaya, wayuujibu ghusla, in la maydhana waajibinaya, aw amase nadxa, ama in biyo lagu firdhiyo. Wayuujibu aydan, wuxuu kaloo waajibinayaa
غسل الذكر ذكر كلفتيس إن لم يرو إيا والأنثيين إيا لوضع حينيوت وهو الوذي مذي مذي ذا ليلة هذا وحاك الصباح رق إيا دمر با صدح بيو باقول كحق هورك الصباح بيو وكاذدا وانا اللي يخانا وانا نجاسو كذا يري كذا وين من اللي معفيه بيكل وذي بالليل هذا كذا قلاش هذا صباحا وبيع عضو هذا قوي سيدا بدل نقفكم مرء وشقا بدل نقفتي أما صفر يسعد دير قلي وحون علي ستشري أما وح علوس قاضي بكي مادان كذا قلاش هذا لي مادان كذا اللي حكويهن بيها صدحات مذي بالليل هذا وبيه صباحا درين مركو قفك كيما درق يدور با وإلهي وطلق لي إنو مرنك أيش العيار بيها مديدة حق النجاسة والنجاسة وي وصيدة كايدة وكالوي لكن حقا بالاقة فذيي ما دامو ابتلدو دو إبادان طاي وحالقو فذيي إن شركة ماشي كاقارا ناس كميديد ويسدين وكاتش بنيان مررك قار كودنا هدي وحياة فهم ويدد حقا بيا ميش اسكيو شبايسا سيدي كايدا نقيتان ادق ملوما بحاني حقا بيا بالغور شينيا احاديث قار كود حيليهين مذاكيرتنا والنقيا وحلو جدا انتا اسكو فرديا بالنقيا وذكر كي حنيه يكلو اسلام مينيا حنا بلد ايا سيدا قبا لكن شافعي ذو بيهان كليا إن لما ينيو أما الله شوية بيو الله نضحين أيو كاكلية أركان سجان أظهر ومن الفروق فروق ضوحة كم إذا أن نجاسة البدن شرك قفك بين آدم ك هديء النجاسه يتيمم لها أما يتيمم لها ولا تيمم يا عند الأصحاب أصحاب الحنابل وجداي رجع حنابل ذا أكتو ذا ونجاسة الثوب مرض وحي هدي نجاسه ذنا يا والبقعة ماشي أكنت كنيسي لا يتيمم عنها واحتيمم الله لئمن مهيو وسوى شيخ الإسلام شيخ الإسلام ابن تيمية قوسمي بين الأمرين اللي وضع الرموض با ومحو قوسمي بعدم وجوب التيمم واحتيمم واجبية إني سنجن للجميع دمان وإنما يتيمم وحالو تيمم ياون للأحداث فقط وحي حدثة مسألة نحوي قفك هذي سوون بيهايسن شركي سي نجاسك قادو أما مرضي سي نجاسك قادو أما رولكي أكتو كن لها بالنجاسية هاي صلاة دينا حل قيدي يمادو محو سمين ايا وحاني لشركة قيبها بالنجاسة مرضي بالنجاسة أما رولكي بالنجاسة بيهات كم ميدان النجاسة دين مهيس محالة سمين ايا مبوري سنيسا مثل صلاة بأسكتو كن ايساو واجي الله بيكوسيا سلاد السعيد نيسا لبا قول باكوتشنا ما يصدح قول قولو حوليه هاي واحد سميسا سلاد هذا اسكتوكو سلاد هذا مركا اسكتوكو تتمركي الهي بيكوسيو سعيد سلاد هاس إلا النجاسة دي وحا الله بحنا إن ميشا لغا سارا الله بحنا وحا لغا سارا لما هاي عيد هدا اسم المريسينا النجاسة دي كاما ينو ميشو قول كلابا دو حوليه هاي ما يوحد سميسا اسكبوا ريسو صلاة هذا نتوكو كدبنا صلاة دي سوعلي قولك السدحاد وحنا بلد الشيخ ينورشي يغي وحو ليه واحن كالقاضينا هادي ميشا نجاسات وكود عادي مرضا يقول كتاهي هابو ريسن او طيام ملقاق مباهنا صلاة هذا اسكتوكو كدبنا سوعلي هادي لكن شركاق او يهي intaad booreysatid salaada tuko hana soo celinin qowlka marka aslamka ah oo ahwadka ah waa midka sheekhu islaam ibn taymiya iyo sheekhu thamin ay imada ay rajaxayaan oo ah salaad salaatul hurma la dhahayna iska tukid kaasi shaafiiciina rajaxayaan maadaama nijaasada aan soo lin karin waqtigan salaadisi iska tuko markii ilaahay uu fursad ku siiyo biyeeshina salaadada soo celi sida hadda ku dhimatana waxba lagu ma haysto maxay yeelay ilaahay wuxuu yiri fataqullaha ma sadactum intii ilaahay awoodaada ku siiyeena ilaahay waa ka baqday
فصل ومن الفروق الصحيحة فروق الصحيحة وحكم إذا أن الخمرة جدا خمرة اللي له إن انتقلت بنفسها نفعت إذا هدي أول يتخلى خل هدي النقطة مد معان ظهر الطاهر بين غنيسة والماء بيها المتغير دور صومي بالنجاسة نجاسة كدور صومينا إذا زال تغيره هدي أن وحي دوريي هدي كزولان ظهر إسنو الطاهر وبيا والعلقة ليق قفك بني آدم كعلقة أبو ريو إذا كانت هدي شبدش حيوانا حيوان هدي نغتنا طاهرا أو ظاهرا ظهر ديضنا وظاهر بيسا وما سوى ذلك أنت وحي كالصهري أو من استحالة النجاسة نجاسة إسبدشية لا تطهر مظاهر بيس وعند شيخ تقي الدين شيخ تقي الدين أكتسا يعمم أنت عام بالغة دقيا وفيرى وفاركا أن النجاسة النجاسة إذا استحالت هدي وريكتو من عين إلى عين هدي وريكتو وحم وضا طيبة أو وناكسا ظهر إنه ظاهر نغنيو لأنه قد زال خبثها حمان تيدي وازو شيء وهو الموافق للأصل الشرعي سيدا شرعي كان كاسا وافق سن وهو أن كل طيب شيء كسو طيبة ظاهر وطاهر حلال حلال وي وكل خبيث شيء كسو حنة نجس النجاسة وي سلنا ومسألة آدمهم وحالي هذا استحالة الأشياء شيء وصيدي وها هديو اسكبت دلو أو مقع كلاو قاتو ما مقع سيهورا ندين إنا إي حكم كولها مثل مقع عن عصبان ندين إنا إي حكم كأوليه تصالحان نيف بختيا بابدا كنعي نيف كبختيا وحوها بختي حكم كيسونا وحوها حاران محايا لحرمت عليكم الميتة والليل ساسو حكم كيسي هرأي مقعي سي هرأها نافكي بدي هدي سوو دي سي بدي اقراعي سي بدي شو بدل النافكي عصبو النقضي عداد ماشي قعانت اللقشي عصبا عادة أول العادة باقوص وبحيس لكن شكل اي صورة ماشي لو نافكي ادي مديسي واقوم مغضان نافكي افكي سي ادي مديسي واقوم مغضان صور كيسي لكن عصبة وي واحد ماشي يلا ما عصبة سيناء وما قع حد تاجنا عصبة حكم كذا وحلال وطاهر وشيء مباح وطعامه بختي حكم كيس نوحه النجاسة حارانة أو حيوانة كان حيوان من وجمات ما حكم كهنا أدينينا مش حكم كان ضمبيا سينين ولماذا قيب كم إذا أشياء الله ويكلا سارية سيدا الشيخ قادة إنه أو شيء قيب كم إذا نوحيلين وحوردان هل حكم باسينينا شيء كستا أو مقع إيسي هو ركتغي مقع عصب نقاطي حكم كم مقع عصب أوليهي بانو سينينا كي هورنا وكي قورينا سادرت الوحن وعصب وحلال ومباح وطعام مناها بخت ولماذا قيب كمين وحيلين ما يواكل سارينا شيء قاد اسبدلها دو خمريه خمره دو مركو روي كريسا أرنا والاذا هدي مدة شوكتو كركي واكد دقيا وحي نقونيسا شراب عادية خمرا ماله أر ماله ملغو ريريو وشراب عادية وحي لان حالة دا هدي خمره دو اسبدشو مقا عن دنبان قادنا انا هدا شراب وي كي ورن محوها قمرها كان دنبنا وشراب وحلال وطاهر كي هو نوحها خمر نجاس بها حرام بها خمر هذا واسوا فقسين علم أغلب كود غضب كلبات بيها هدي اسبدلان وبيه بلاعد بين نغضين بلاعد عن مركة هذا مسقولها كسو بحيسا ومجاري ذا مرة يسميلها لوغو تلقالي سوليو كوچرتا قدهيسا والنجاسة وي وغشل بلا عد نوع هيد هدي لا سفيو أو وحي قشن كها لقى سارة يجير مسكي أنتي بيها والنظيف تهي نجار لا سمييو ولما واحد رهي نوا بلا عد مسمعي وكبد الله هذا واحد رهي نوا بيا ما وصحاه وظاهر بعد رهينا
maya culimadu waxay isku waafaqsan yihiin, waa daahir baan dhahaynaa biyahan ma saxo weeye, waa biyo weeye. Kuwii horena maxay ahaayeen? Bulaacad bay ahaayeen, nijaasa ahayd. Tanna waa biyo daahir oo nadiif waay. Labadaa masalo waa isku waafaqsan yihiin, ilaa khilaaf yaryar mooyeen. Masaa'ilka intaa waxay ka soo hadhay, ra'yigan wuxuu leeyahay haddii uu isbedelo, wax isbedelkan uu soo kordhinayaa ma jiraan. Labada masalena waxaa saxiixa, qowlka wax caamimaya ayaa saxiixa. Maxaa yeelay ashyaadan isku mid bay ahayd, markii hore khabiith bay ahayd, sharcigu wuxuu inooga mamnuucay khubfigeeda, hadda waxay isu beddeshay tayib, sharciguna wixii tayiba waa inuu ogolaaday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi alla subxaanahu wa tacaala, wayuxillu lahum aطayibaat wayuxarim calayhim اlkhabaa'if. Marka intuu khabiidka yahay waa xaaraan, markuu dayib noqdana waa xalaal weeye. ومن الفروق الصحيحة، فروق الصحيحة وحكم ذا بالفرق أن المولود المهد شيء له ثلاثة أحكام سد حكم أي ليهي متباينة أوكل الدون حكم يتعلق بالصلاة عليه والعق عليه حكم ككوبات وحكم المها إن صلاة الوت كذا iyo in ilmaha caqiiqada loo sameeyaa. Wadaalika idaa wudic, idaha mar ilmihii markii wuxuu yidhi uu dhasho, bacda arbacati ashhurin, afar bilood kadib. Wadaalika idaa wudica bacda arbacati ashhurin, afar bilood kadib markii candhuuftu ay uurka hooyadii gasho. Idaa nufiqa fiihi ruux, markii nafta lagu afuufo waay. Wa xukmun yatacallaqu bimulki, xukun kalena wuxuu la xidhiidhaa ilmaha lahaanshihiisa almaala xoolaha uu yeelanayo mulkinay. Min miiraatin dhaxal ah oo wasiyatin iyo wax loo dardaarmay waqayrihaa wixii lamid oo xuquuq xoola ah. Fahadaa kaa yatacallaq, wuxuu ku xidhan yahay biwadcihi xayan, isagoo nool inuu dhasho, xayaatan saxiixa, noolal saxiixa. Waalxukmu thaalif, xukunka saddexaad, baqiyatu alaxkaam, axkaamta intii soo hadhay wey. Tatacallaqu biwadci alwalad, ilmaha inuu islaantu dhasho ayaa la rabaa. Maa tabiinu fiihi khalqu linsaan, qof bini aadama suuradii wax le. Kan nifaasi waa sida wuxuu yidhi nifaaskii dhiiggii dhalmada, iyo walcidda ciddadii, iyo walistibraa'i iyo wagayrihaa wixii lamida. Wuxuu yidhi sheekhu raximahullah, ilmaha yaroo dhashay axkaam dhowr ah ayuu leeyahay, axkaamtiisana farqi baa u dhexeeya. Axkaamta dhowrka ah oo farqi ugu dhexeeya oo kala duwan, xukunka koowaad, ilmuhu goorma ayaa salaada lagu tukanayaa, goorma ayaase ilmaha caqiiqa laga samaynayaa. Wuxuu yidhi sheekhu, ilmuhu haddii afar bilood uu gaadho oo hooyadii isagoo afar bilood jira ay dhasho, isla markaana naftii lagu afuufay, ilmaha salaadaa lagu tukanayaa, magac baa loo bixinayaa, caqiiqaa loo samaynayaa, wixii uu lahaa baa la siinayaa. Ra'yiga waxaa qaba xanaabilada ayaa qabta, laakiin jumhuurul a'imma ra'yiga waa ku khilaafsan yihiin, oo xanafiyadii iyo maalikiyadii shaaficiyada ah. Jumhuurul a'imma waxay qabaan ilmaha waxaa salaada lagu tukanayaa oo xaqiiqo loo samaynayaa oo magac loo yeelayaa markii uu isagoo nool dhasho, noolal fadhida oo rasmi ah isagoo ku nool. Sababta khilaafka keenayna axaadiista ku soo aroortay ayaa iskhilaafsan. Jumhuurul a'imma waxay deliishanayaan, rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasalam, ida istahalla atiflu, ilmaha yar markii uu qayliyo, sulliya calayhi wa warith, waa lagu tukanayaa waxbuuna dhaxlayaa. Xanaabiladuna waxay deliishay xadiis kaloo nabiga ka sugnaaday sallallahu calayhi wasalam oo uu leeyahay, asibtu yusalla, ma uusan kala qaadin istihlaal iyo xaalad kale, ilmaha yaroo dhiciska waa lagu tukanayaa. Xadiiskan marka waa caam oo dhicis oo dhan buu leeyahay waa lagu tukanayaa. Kan laakiin kale wuxuu ku xadiday istihlaal
oo ah ilmihii noolal ilma ay ka suuroobaysa ayaa qaylaya, qaylo laga heli karaa. Labada xadiis marka mid waa caam, midna waa khaas. Xadiiskan wuxuu khaas ku yahay ilmaha qaylada ka soo baxday, xadiiskana waa caam oo ilmaha dhashay waa lagu tukanayaabaa oo caddaynaya. Waalkhaasu muqadamun cala alcaam, khaaska ayaana laga hormarinayaa. Saa darteed ra'yiga jumhuurta ayaa raajixa, kaasaana saxiixa. Ilmuhu marka haddii uu dhasho isagoo nool oo noolal ku dhasho, waa la maydhayaa, waa la kanfayaa, waa lagu tukanayaa, waa la aasayaa, magacna waa loo bixinayaa, caqiiqaa loo samaynayaa. Maxaa yeelay dadka uunka ku nool buu ku soo biiray, adduunku ku soo biiray, kadibna waa ka tegey. Haddii ilmuhu laakiin isagoo aan dhaqdhaqaaqin oo noolal aan ku dhalan, yaraan hadduu ku dhinto, qowlka saxiixa ah ma lagu tukanayo, mana la dhaxlayo, wax ma dhaxlayo, magacna loo bixin maayo, caqiiqo loo samayn maayo. Maxaa yeelay ilmahan dadkii adduunka kuma soo biirinba, dadkii adduunka kuma soo biirin. Markuu adduunka ku soo biiro ayaa waxaa la sameeyaa ilmihii farxaddan timid in reerkii ay wanqal sameeyaan, markaasuu xoolihii dhaxal ku yeelanaya, ila waa qof noole. Salaad markaasaa lagu tukanayaa. Ibnu Mundirna wuxuu soo naqliyay alijmaac xaaladda in lagu tukanayo, laakiin khilaaf yar oo shaada ayaa ka jira. Haddii ilmuhu uusan isagoo nool dhalan oo inta ka horeysa uu ku dhinto, xukunkiisu waa loo maydhayaa, waana la kanfayaa, waana la aasayaa. Shakli bini aadamna uu leeyahay, afar bilood hadduu gaadho noolalla uusan ku dhalanin oo suuro bini aadamna uu yeesho, waa loo maydhayaa, waa la kanfayaa, waa la soo aasayaa, laakiin lagu tukan maayo. Haddaan lagu maydhin la maydhinna wax ba'si ama leh. Qowlka saxiixa cinda shaaficiya maydhid uma baahna, laakiin wuxuu leeyahay kafan iyo aasid. Maxaa yeelay in la aaso oo la asturo waa la rabaa, kafankana in la qariyo waa shay iyadana loo baahan yahay, labadaba xaq uu leeyahay weeye. Haddii uu intaa ka yar yahay oo ilmihii isaga oo suuro bini aadanba aan lahayn u dhasho, ilmahaasi wuxuu la mid yahay dhiigga caadiga ah oo imanaya, xukun male isaga. Wuxuu sheekhu xukunka labaad, yatacallaqu bimulkihi almaala min miiraathin wawasiyatin, goorma ayuu xoolaha yeelan karaa. Xoolaha wuxuu yeelan karaa fahada yatacallaqu biwadcihi, ilmihii in la dhalo xayan isagoo nool, xayaatan saxiixa, xayaata dhammaystiran. Tan waa la isku waafaqsan yahay aimmada oo dhan. Haddii ilmihii isagoo nool u dhasho, ilmahaasi dhaxal buu leeyahay, xoolana waa yeelanaya. Axaadiisuna saa ayaa caddaynaysa. Walxukmu thaalith, xukunka saddexaad, baqiyatu alaxkaam, axkaamta intii soo hadhay wey, tatacallaq, waxay la xidhiidhaa biwadci, wadci difli ilmihii yaraa inuu dhasho, biwadci maa shay inay gabadhii dhashadhe, tabiinu ay ka muuqato fiihi shayga dhexdiisa, khalqu linsaan, suura bini aadam, kannifaasi waalciddati waalistibraa. Gabadhii wuxuu yidhi hadday dhasho ilmo, ilmahaana suura bini aadam uu leeyahay, haddii gabadh la fure ay ahayd, ciddadeedii waa go'aysa, ciddadeedii meeshay ku egtay, maxaa yeelay ilmay dhashay. Sidoo kale haddii gabadhaasi ilmaha markay dhasho dhiigga ka yimaada waa dhiiggii nifaaska, salaad iyo soon midna la iman mayso. Haddii laakiin wixii intaa ka horreeya ay tahay waxaan idhi wixii dhiigoo ka yimaada, waxaa laga soo qaadayaa dhiig faasida, damu faasid waayo, salaadeedii wax walba waa iska tukanaysa. Cidda hadday ahaydna ku cidda bixi mayso, maxaa yeelay ma aysan ilmo dhalin. Ilaa waxaa la isku ogaa xamliga biwadci alxamli, xamlina meesha ma imaan la dhalo. Haddii gabadhaani ay ahayd gabadh la furayna, ciddadii kuma dhammaanaysa intaa oo istibrihii lagu heli maayo. Xukunka kale oo ilmuhu uu leeyahay, ilmuhu haddii intaa midna uusan gaadhin oo marxalad alculuqba ma gaadhine, candhuuf weeye, xukunka uu leeyahay isaga, candhuuf ilmuhu markuu yahay waa la soo ridi karaa. Jamhuurul culamaa qowlka ay qabaan, laakiin candhuuf hadduu dhaafo lama soo ridi karo. Candhuufta lafteeda khilaaf baa ku jira aimada qayb baa diidan. Haddii ilmihii afar bilood uu gaadho oo nafta lagu afuufo, isagu waa qof bini aadam ah, noolal baa ku jirta,
qofkii dilana wuxuu leeyahay qof bini aadam uu dilay. saa darteed naf kale looma badbaadinayo, waa naf iyo naf loo dhowaan mahayo. markaa wa min alfuruq asaxiixa, furuuqda wuxuu yihi saxiixa waxaa ka mid a anna taswiira dawaati alarwaax, waxa naflayda ah in la sawiraa, iyo wa isticmaaluhaa sawirka in la isticmaalo xaraamun xaraam weeye ama muxaramun xaraam weeye. taswiiru alashjaar, geedaha in la sawiro, iyo walqusuuri daaraha, iyo wagayriha wixii lamida oo aan naf lahaynna jaa'izun, mid bannaan weeye. halkaana waxaa ka gelaynaa furuuqda kale waxaa ka mid a taswiirta farqiga u dhexeeya. nebigu wuu lacnaday cidda kasta oo musawira oo wax samaysa. in wax la sawirana xaaraan weeye, in la isa sawirana xaaraan weeye. taswiirta marka labaa loo kala qaadayaa, taswiir xayawaan nool la sawirayo iyo taswiir jamaadaad caadi ah la sawirayo. taswiirtu hadday jamaadaad caadi ah tahay, geede iyo dhagaxyo iyo wixii lamid a, laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh. taswiirtu laakiin hadday noola tahay, noola iyadoon daruura jirin iyo baahi in la sawiro, lama ogola. farqiga labaad oo culimmada ay soo geliyeen, taswiirtu waa laba nooc. taswiir waxaa la yidhahdaa rasmulyad, gacantaada wax ku sawiraysaa. taswiirra waxaa la yidhahdaa iltiqaadu alaalah, aalaad baa wax qabanaya, oo waa midda annagu fotografiga a u naqaano. taswiirtu haddii ay tahay taswiirta gacantaada wax ku sawiraysid, bil ijmaac waa muxaram weeye, noocyada aan sheegnay. taswiirtu hadday tahay taswiirtan qalabka lagu sawirayo oo lagu qaadayo, taswiir baa mise ma aha, waa masala khilaafi ah. wuxuuna rajaxayaa sheekh cuhaymiin raximahullah inaysan taswiir ahayn, maxaa yeelay qofkan wax sawiraya isagu waxba ma uusan samayn, gacantiisa wax kuma sawirin, si wax loo sawiro ma yaqaan, alaab baa wax soo qabatay, qowlkiisa ayaa adhara. wa min alfuruuq asaxiixa, furuuqda saxiixa ah, anna almashhuud calayhi, qofka lagu markhaati furayo, yakhtalifu fiihi, wuu iskhilaafayaa nisaabu shahaada, shahaadada inta looga baahanya markhaatiyada way iskhilaafsan yihiin. yacni dadka lagu markhaati furayo iyo shay kastoo laga markhaati kacayo, imise tiro aha ka markhaati kacaysa, arrintaasi waa arrin kala duwan weyn, farqi baa u dhexeeya. fa minha, waxaa ka mid a maa laa yuqbalu fiihi ilaa arbaca, shay waxaa jira markhaatigiisa afar qof ka yar aan looba soo fadhiisanaynba. mar haddaa afar ka yartihiin, markhaatigiina laydinka hadlin maayo. afartaasoo min alrijaali arbacatu rijaalin, afar rag ah, cuduulin oo caadiliin ah, yusarrixuuna caddaynaya, fiihi ay fi shahaada, shahaadada dhexdiisa, biru'yatihim lahu, inay indhahooda ku arkayeen ficilkoo dhacaya. qaybta koowaad, markhaatigu waa inay afar noqdaan, afartuba waa inay rag yihiin, hal mid oo haween hadday ku jirto waa buray. afartuba waa inay cadaalad yihiin, hal mida hadduu ku jiro kadaaba iyagana waa burtay. afartuba waa inay caddeeyaan indhahooda inay ku arkayeen iyadoo waxaan la samaynayo, hal mida oo ka mid a hadduu yidhaahdo anigu waa malaynayaa, waa burtay iyadana. waa ayaa shaygaas, waa azina waalliwaad, waa waxaa la yidhahda zinada iyo liwaadka. saa darteed cabra taariikh intaan ognahay ma dhicin qof ay sugnaatay in markhaati lagu helay inuu zina ku jiray, lama dhicin, lamaba helayaba. waxaa la rabaa afarta qof mid walba inuu yidhaahdo indhahayaga ayaan ku arkaynay iyadoo sidii la rabay ah, waa arrin adag, marka weligi ma dhicin. inta zina dad la rajmiyey qiraal bay ahaayeen. wa minha, wuxuu yidhi waxaa ka mid a maa laa yuqbalu, waxaan la aqbalaynin fiihi ilaa thalaathatu rijaalin, saddex raga mooyeen. intaynaan kii hore ka bixin, dadka marka waxyaabaha noocaasoo kale ah soo wariya, saddex ka mid a hadday arkaan oo maxkamadda yimaadaan oo yidhahdaan dadkaasoo zinaysanaya ama liwaad samaynayaan aragnay, saddexdoodaba jeedal baa lala dhacayaa, misidiyatan jeedal baa lagu dhufanaya. yaa u dirsaday hawsha daan markhaatigu dhammaystirnay? maxaa yeelay waxyaabahan waa wax ilaahay iyo dadkan ka dhexeeya, fasaad fil ardi waa ku jira,
laakiin si qofkan iyo ilaahay bay ka dhexeeyaan. Haddii aad adigu caddaynhaynin shib iska dhe. waminha waxaa ka mid a maa laa yuqbalu fiihi ilaa thalaathatu rijaal, saddex ragaa la aqbalayaa. wahuwa maa curifa bigina, ida dacaa qofku hadduu, waa wixii lagu aqoonsado qalinnimo iyo taajirnimo. ida dacaa qofku hadduu sheegto annahu faqiirun, faqiir inuu yahay, liya'khuda si uu qaato min azakaati, xoolaha zakada, qaybta saddexaad waa qofkii la rabo in la aqoonsado inuu qof taajir yahay iyo in kale. nin baa wuxuu yidhi miskiin baan ahay, zakada wax laga siiyo. ninkaana taajirnimaa lagu ogaa, laakiin wuxuu yidhi xoolihii baa idhaafay. saddex nin oo caadiliina waa inay yidhaahdaan ninka waa runtii weeye, markaasaa zakada wax laga siinayaa. waxaana arrintaa loo deliishanayaa nebiga sallallahu calayhi wasalam xadiis ayaa wuxuu ku yidhi saddex nin bay zakadu u bannaan tahay sadaqadu, inay dadka wax weydiistaan su-aashuna u bannaan tahay. saddexdaa waxaa ka mid a nin, saddex nin oo asxaabu caqli ah oo dadkiisa cuduul ah ay yidhaahdeen ninkii hebel ahaa faaqe iyo baahi baa ku dhacday. haddii marka saddex qof kaaga markhaati kacaan baahi inay kugu dhacday, waa lagu ictibaarinayaa, zakada wax lagaa siinayaa. wa minhaa waxaa ka mid a maa laa yakfii fiihi ilaa rajulaan, wax laba nin mooye wax kale aan la aqbalaynin, cadlaani oo caadila, kalxuduudi waa xuduudii iyo walqisaasi qisaastii iyo wannikaaxi guurkii iyo wadalaaqi furitaankii iyo walcitqi xoreyntii iyo warajcati soo celintii wanaxwiha wixii la mid a. waxaa ku jira markhaatiga qayb laba mooye wax ka yaraan la ogolayn. qaybtaa waxaa ka mid a wax kastoo xad ah. qof baa wuxuu yidhi hebel baa icaayay oo wuxuu igu caayay inaan zaani ahay, laba nin waa in la helaa caydaas oo markhaati ah. mid baa wuxuu yidhi hebel baa alaab xaday, laba nin waa in la helaa oo rag oo markhaati ah. haween lama aqbalo, baabka xuduudda lama galo. nin baa nin dilay buu yidhi, laba waa in la helaa caddaynaya caadiliin, haddii laba la waayo la aqbali maayo. toban haween hadday yimaadaan ma la aqbalayo. waxaa la mid a nikaaxa, gabadhaan iyo wiilkan way isqabaan, laba nin oo caadiliina waa in la helaa. toban haween hadday yidhahdaan gabadhaan iyo wiilka annaga markhaatikaa inay isqabaan, loo joojin maayo. waxaa la mid a dalaaqa, iyadana waa la mid, haweenka markhaatigooda la qaban mahayo, laba nin oo caadiliinaa la rabaa. rajcadu waa nooc dalaaqa ka mid a. wa minhaa waxaa ka mid a shahaadadii maa yuqbalu fiihi, wax la aqbalayo rajulaani, laba nin, cadlaani oo caadila, aw amase rajulun nin iyo imra'ataani laba haweena, aw amase shaahidun markhaati iyo wayamiinu lmuddaci iyo qofkii dacwada sheeganayo la dhaariyo. wahuwa kaasina almaalu, xoolihii weeye, wamaa yuqsadu bihi lmaal, iyo wixii xoolo laga raadinayo. xoolaha arrintooda waa la fududeeyey. laba nin haddii la helo waa la aqbalayaa, laba hal nin iyo laba haweena haddii la helana waa la aqbalayaa. haddii hal nin ah la helo iyadana ninkaas waa la aqbalayaa. waxaa la leeyahay ninkii dacwada waday dhaar ku xooji, dhaar baa ninkii labaad laga dhigayaa, waa la dhaarinayaa. waxaana arrintaa loo deliishanayaa aayatu lmudaayana, farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai an tadilla ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhraa, baa la yidhi. haweenka waxaan laba uga dhignay, hadday midi ilowdo ta kale si ay xusuusi. wa minhaa waxaa ka mid a maa yuqbalu fiihi shahaadatu imra'atin cadlin, qayb waxaa jira hal haween ah oo caadila la aqbalayo. wahuwa maa laa yuطalac, waa waxuusan fiirin calayhi arrijaal, waa wuxuusan raggu fiirinin qaaliban sida qaalibka ah. waxyaabaha raggu uusan arag sida qaalibka ah ayaa loo jeedaa. oo min cuyuubi nisaa, haweenka ceebtooda ah, waridaaci nuugma ah, iyo waljaraaxaad, iyo dhaawacyada haweenka ku yaalla, iyo wanaxwihaa wixii la mid a. fi lmawaadici, meelana ku yaalla dhaawaca, allatii meelahaasoo cuyuubtiiyo dhaawaca loo jeedaayo, laa yaxduruhaa uusan imanaynin ila nisaau, haween mooyeen. ama fi lmawaadici, meela ka dhacaya, oo laa yaxduruhaa uusan imanaynin ila nisaau, haween mooyeen. arrimaha haweenka khaaska u ah, haween keliya iyada markhaatiyada la qabanayaa. iyadana waxaa loo deliishanayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa nin baa u yimid, wuxuu yidhi nabi allow, habar cajuusaa intay ii timid, bal waxay jiraa adiga xaaskaaga anaa idin nuujiyey, bal waxaa eda dareedeeda fiiri, habartuu rabaa inuu dulo. nebigu wuxuu yidhi kayfa waqad qiil, seebaad gabadha u haysataa iyadoo warkaa la sheegay, siidaa gabadha.
hal islaam baa markaa u timid oo warka sheegtay. islaanta waxay tiraahdeen gabadhaada anaa idin nuujiyey, waa ridaaca. nuugmada haween baa ka warhaya inta badan, waxaa la mid ah umusha. haween baa wax ka umuliya. hadda dhakhaatiir ayaa bilaabmay, hawlo waxba la helaa, laakiin asalku waa sidaa. waxyaabaha noocaas ah haweenka khaaska u ah, haweenka ayaa la soo wareysanayaa. ceebihii haweenka la isku qabtay, haween baa loo diriyaa soo ogaanaysa. warkeedaa la qaadanayaa, halka haweenu caadisha ah. maxaa yeelay xaajo iyo baahi ayaa keentay. waminha waxaa ka mid a maa laa yuqbalu, waxaan la aqbalaynin fiihi ilaa dabiibun muslim, dhakhtar muslima mooyeen, aw baytaar, ama dhakhtar xoolaad mooyeen. waaba kal amraadi, jirooyinkii oo kale. amraadu laadamiyiin waa ka bedelaysaa. maradka dadka bini aadamka ku dhaca xoolaha, iyo waldawaab, iyo xanuunka xoolaha ku dhaca. wuxuu yidhi markhaatiga waxaa ka mid a markhaati qof dhakhtara uun loo baahan yahay. mar hadduu wixii xanuun lugta la galo caddayn baa loo baahan yahay. nin baa u yimid oo wuxuu yidhi waxaan rabaa, waan xanuunsanaya, xanuunkaasaan qabaa. xanuunka inuu qabo waa in dhakhtar loo diraa, dhakhtarkaas waa inuu soo ansixiyaa. markaa kadib uu qaadigu xukumayaa, neefkan xoolaha waa jiran yahay la yidhi. inuu neefkan xoolaha jiran yahay ha layga celiyo, yidhi waa iga gaday, neef jiran buu iga gaday. maxaan ku ogaanaynaa neefka inuu jiran yahay? dhakhtarka waxaa loo dirayaa xoolaha. dhakhtarka xooluhu hadduu soo caddeeyo inuu jiran yahay, waa lagaa celinayaa. hadduusan soo caddaynin, ma lagaa celinayo, maxaa yeelay ma sugnaanin. waminha waxaa ka mid a maa yuqbalu fiihi shahaadatu lkaafir, waxaa ka mid a wax la aqbalaya markhaatiga gaalka, iskadaa muslime, xataa gaalkaa la aqbalaya. kal wasiyati, waa dardaaran, oo fi safari, safar raacaysa. idaa tacadara, hadday adkaato, wujuudu kayrihim, gaalo waxaan ahayn in la helo. wa cinda shaykhi lislaam ibni taymiya, isagu wuxuu yidhi ana dalika cinda kulli daruura, markasta oo baahi dhacdo waa lala imanayaa. qowlkiisa ayaana adhara, waxaan saa u leenahay. yacani safar keliya haddaan ku qaydno wax badan baa halaabaya. haddii wixii jira ay tahay, dhakhtar muslimna lama hayo, laakiin waxaa la hayaa nin gaal oo khabiir ah. gaalka khabiirka waa ku qasbanahay warkiisa inaan qaadano, ilaa isagii baa hawshii aqoon u leh, xirfadda looga dambeeyaa. gaalka wasiyadooda waxaa la qaadanayaa laba nin oo musaafir ay ahaayeen. kii muslimka ahaa baa dhintay, gaalkiibuu u dardaarmay. dardaarankiibuu gaalkii keenay, waa laga aqbalayaa. binasl kitaab ayaana saa loo aqbalayaa, maxaa yeelay ilaahay subxaanahu watacaala ayaa iqraariyay arrintaa. in la dhaariya ayuuna qur-aanku, haddii laga shakiyana in la dhaariyo ayuu qur-aanku iqraariyay. wa min alfuruuqi saxiixati, furuuqda saxiixa waxaa ka mid a anna awqaata almanahyi, awqaada salaada la iska reebay, laa tusallaa fiiha, lama tukanaya annawaafil almutlaqa, sunayaasha mutlaqa la tukan maayo. sunnaha mutlaqa waxaa la yidhahdaa salaad sunno ah oo adua iska tukatay meel aan ku xidhnay. tii duxada ma aha, tii taxiyatulmasjidka ma aha, tii raatibada ahayd ma aha oo duhurka ka horreysa ama salaada midaad qadaynaysid ma aha. adiga unba waxaa iska jeclatay inaad iska tukatid. mutlaq baa la dhahaa salaada, waxba kuma xidhna. salaada noocaas oo kale ah waqtiga manhiga oo salaadaha ayaa la tukan la yidhi lama ogola. wa tusallaa fiiha, awqaada salaadaha layska reebay waxaa la tukanayaa almucaada, salaad kasta oo kaa tigto oo lasoo celinayo waa la tukanayaa. wa raatibatu lfajri, fajarka raatibadiisina waa la tukanayaa. fajarka wuxuu ugu qaydayaa yacni awqaada ay ku jirtay ka mid tahay, laakiin ayi raatiba, salaad kastoo raatiba ah waa la ogol yahay xilligan. wa sunnat atawaaf, sunnaha dawaafkana waa la ogol yahay. waqtigaa manhiga haddaad dawaafka ku soo aado ayadana waa la tukanayaa, maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi aya saaca yaan loo diidin dadka xaramka. wa raatibatu duhri, duhurka raatibadiisiina iyadana waa la tukanayaa. idaa jamaca baynaha wa bayna alcasri, iyadii casarkii hadduu isu geeyo, salaadii casarka iyo salaadii duhurka ayaa cudurdaar baad lahayd oo meel ku wada tukatay. raatibadii duhurku marka waa kaa tagtay, bacda alcasr baa iska tukanaysaa, dhib male. nebigaana tukaday sala allahu calayhi wasalam. wa idaa dakhala yowma aljumcati almasjida, maalinta jumcaha hadduu masaajidkii galo waqtigii istawaha oo xaaraanta ahayd in la tukadana, taxiyatulmasjidkiisu la imanaya iyadana. salaad taxiyatulmasjidku waa salaad sabab la weeye, ma aha mutlaq. waalxaal alimaamu yakhdub, iyadoo imaamku khudbaynayo. wa kadalika waxaa la mid a cala saxiixi, sida saxiixa, kullu naafilatin, sunno kasta oo lahaa iyadaba sababun sabab leh, yafuutu tegaya. salaad kasta
oo sabab leh, haddaad hadda tukaninna kaa tegaysa, salaadaana waa la tukanayaa awqaada. Waa ra'yiga imaamu shaafici raximahullah uu iqraariyey. Awqaada manhiga salaad kastoo sabab leh waa la ogol yahay in la tukado, salaadahan sababta lahayn oo mutlaqa la diidan yahay. ومن الفروق الصحيحة فروق الصحيحة وحكم إذا أن جميع بقاع الأرض للك أرض أن يصلى فيها والوجود كنية إلا المقبرة قبور تموين قبور لما أقول إن الوجود كذا والحمام سولك أنا إسنا لما أقول إن الوجود كذا أما من لقوق قبستها هذا أما من الله فرستها هذا وأعضان الإبل سبب الجيلنا إن يدنا الوجود كذا لما أقول وأماكن النجسة والأماكن النجسة ما لها النجاسة أنا إن الوجود كذا لما أقول والمقصوبة للك لدعينا إن لقيت كذا لما أقول أبوك والحش ما لها حش كان قش كان أيضا لما أقول وهذه مدا هي التي تي يقوم الدليل ومدا الدليل كوكتاني على المنع منها انت نهدى عن صوش يقني وانت الدليل كي ينسك كسو عروري إن لقيت كن وقيل وحلي للمجزرة meela xoolaha lagu gowracana iyadana lagu ma tukan karo iyadana daliilkeedu waa daciif weey iyo wal masbala iyo meesha qashin qubka wa qari'ati tariiq iyo tariiqa wadada bartamaheeda wa astihatiha iyo sadhiga meelaha suduuxda ah wal fardhi wuxuu yiri fi jawfi alka'bati waxaan kala la ogolayn salaada waajibka kacbada dhexdeeda in lagu tukado walakin alhadith alwarid فيه ضعيف انت ضمن سو شيغنا او دن احاديثه كو سارورتي ضعيف وي صادرتت ايد وا قيل قيل وي اماكنت اصلك وها وي ان دولكه ميل كاستو كميدا لوغو توكدو ما هي الرسول كو خوي صلى الله عليه وسلم جعل لي الارض مسجدا وتربتها طهورا دولكه وها لا ايغا دغي ميل كاستو كميدا مساجد عيدهنا وا طاهر ما دام دولكه او دن marka uu yahay masajid lugu tukanayo meela gaar oo la soo reebay ba jira meelaha la soo reebay waa meelahan aan tirinay culimadu isku khilaafsan yihiin hal in nahyu yaqtadi al fasad aw la yaqtadi nahyu ku soo aroray meelahan ma fasad buu keenaya oo salaadasi waa baadil goobahan hadii lagu tukado misamaye nahyu fasad ma aha haaran iyo wuxuu keenaya karaaho salaadi hadaa tukado waa saxiix laakin dambi la tahay dambi waa ku dhacday قولك الصحيح جمهور الأئمة يبدأ يهين وأكثر العلماء وحي قوان إني كراهتها يميلها إن لقلت كذا هذه لكن صلاة دي أكوت كتو صلاة داس إني كاد عيش ومن الفروق الصحيحة فروق الصحيحة وحاكم إذا أن أموال الزكوية حولها الزكاة اللي بحنا يوم خمسة أقسام وشن نوع قسم يجب فيه ربع العشر قيب كم إذا وحواجب إيساء ربع العشر وهو النقود والعقها إيه والعروض بذي عاد عروض التجارة اللوشي ذاي ربع العشر معناه هذا المحوية بقول با الله قيبنا إياه طبان طبان با هدنا أفر الله سي قيبنا إياه أما الله بي يبار بقول كيبا وقسم قيبنا يجب فيه وحواجب إيه نصف العشر طبان كي طبان ميل أو ميل كالبار كيد بواجب إياه وهو الحبوب والثمار وبيرها إيه مرها إذا سقي الدماؤنا هذه مطار أدو أدو هذا هي أدو ورابسين وقسم قيبنا يجب فيه العشر طبعا ميلا ضو ميل بالا بحنيا وهو الحبوب والثمار وبيرها يمرها إذا سقي بلا مؤنا هذه روب الله كانوا روب لغو ورابيو والخامس كشناد يجب فيه الخمس شن ميلا ضو ميل بواجب إيسا وهو إيسو الركاز وحولها آسان وأمضيه ورميلا يكو آسين ألحق وحالا لها ليشين بالزكاة زكاة إلحاقا هليشين حوالا أمضيه ورجاهيلي هذا ميلا يكو آسين داديشين شان ميلا ودمركي اللور ديقو أياد ميلا إسكا بحنيسا أو زكاة ديقيسا انت كلنا أضا قادنا إيا وقسم قيبنا الواجب فيه مقدر شرعا حق شرعي أياد لك قدري ليس مشاعا مبا هبا مد قسم عام لبحنا إيو وهو كاسن المواشي وحولها وقد فصل ادوان الرميستري احكام هذه الاحكام وحاله تفسيريه لو كلا دغدغاي في كتب الفقه فصل ومن الفروق الصحيحه استعمال الذهب والفضه وله ثلاثه استعمالات فرق وحولي صحيحه وحاكمده فروق او دحيسه استعمال الذهب ذهب ولا استعماله
iyo wal fidda fidda oo la isticmaalo walahu thalaathu isticmaalaat saddex nooc baana loo isticmaalaa buu axaduhaa mid ka mid ah isticmaaluhaa fi lawaani waa in weelal laga dhigto iyo wanaxwihaa weelasha wixii la mid ah fahadaa laa yaxillu uma bannaana lidukuuri ragga walaa liliinaas iyo haweenka toona ragga awalba looma ogolayn haweenkana waxaa loogu diidayaa dadka masaakiinta ayay qalbi jab ku tahay in dadna ay dahab weelal ka dhiganayaan dadna waxay cunaan ay la'yihiin wasaani nooca labaad isticmaaluhu fi llibaas waa in dhar laga dhigtaa oo la xidhaa fahadaa yaxillu linnisaa haweenka waa u bannaan yahay duuna rijaal ragga uma bannaana wixii ziinada oo noocaas oo kalaa haweenka waa loo ogol yahay laakiin ragga looma ogola maxaa yeelay haweenka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay ziinadu inay tahay shay alla subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray haweenka awaman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin wathaanithu midka saddexaad isticmaaluhu waa in loo isticmaalo fii libaasi alxarbi dharka waa in loo adeegsadaa iyo wa aalaati alxarbi iyo qalabka dagaalka iyo dharka dagaalka fahadaa yajuusu xataa adukuur xataa ragga waa u bannaan yahay wuxuu sheekhu raximahullah dahabka iyo fidada saddex si baa loo isticmaalaa mid waxa weeye in weelal laga dhigto rag iyo dumar midna looma ogola weelasha jannaduna waa dahab iyo fido weeye weelasha adduunkana lama ogola in raggu ay isticmaalaan iyo dumarku toona dadka mu'miniinta waa laga xarimay qofkii adduunka ku isticmaalana aakhara waa laga mamnuucaya isticmaalka labaad waa in laga dhigtaa dhar in dhar laga dhigtaa lagu xaragoodaa haweenka waa loo ogol yahay raggana looma ogola wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dahabka iyo intuu qaaday iyo wuxuu yihaahdaan xillun lilinaath liinaathi ummati xaraamun lidukuurihim kamaa qaal dadka lab ragga mamnuuc bay ka yihiin labadaan laakiin haweenka waa u bannaan yihiin haddii uu yahay qalabka loo xidhanayo dagaalka seefaha gadaal baa laga geliyaa waa lagu qurxiyaa dirac waxaa la sameeyaa bir ah oo ka samaysan ama dahab ama fidda ama bir dhar qalabka hadduu yahay qalabka isaga baahi baa keentay saa darteed waa la ogol yahay rag iyo dumarba wa min alfuruuq asaxiixa furuuqda saxiixa waxaa ka mid a ana alaqaariba dadka qaraabadaada qismaani laba nooc weeye axaduhumaa labadaa nooc mid ka mid a usuulun usuul weeye iyo wa furuucun furuuc asal waxaa la yihahdaa cid kasta ood ka soo farxantay faraxna waxaa la dhahaa wixii adiga kaasi farxama marka wuxuu yidhi qayb ka mid a aqaaribta waa usuul waa dadkii adiga ku dhalay iyo wa furuucun waa wixii aad dhashay oo adiga kaa farxamay fayakhtasuuna wuxuu yidhi biaxkaam waxay khaas ku yihiin axkaam laa yushaarikuhum fiiha axadun min alaqaarib axkaamtaasoo qof kale oo qaraabada ah uusan la wadaagaynin waxaa jirta buu yidhi axkaam iyaga gaaru ah oo laa yushaarikuhum uusan la wadaagaynin fiiha axkaamtan dhexdeeda axadun min alaqaarib cid dadka kale oo qaraabada ah ka mid a axkaamtiibuu marka sheekhu inoo bilaabayaa qodobka koowaad laa yajuusu dafcu zakaati ilayhim in zake la siiyo ma bannaana asalkaagii iyo faracaagi maxaa yeelay asalka iyo faraca inaad biishid baa waajib kugu ah inaad tidhaahdid marka qofkaad biilaysay waa baahan yahay oo sakadan ku daboolayaa dee adaa biilkaagi iska bixinaya sakadiina dib baad u isticmaalaysaa xoolahaagi inaad isticmaasha lama rabo saa darteed asalkaaga iyo faracaaga midna zake ma siin kartid allaahuma waxaa laga soo reebaa haddii qofkan faracaaga ah aadan adigu mas-uul ka ahayn awoodna aadan hadda ulahayn aad ku biishid mas-uuliyaddana adiga aysan ku saarayn ee cid kale ay biilayso dadkii baahanaana uu ka mid yahay marka waa la siinayaa tusaale ahaan gabadhaadii baa nin guursaday gabadhaadii marka ninkeeda mas-uulkaa biilkeedii iyo waxeedii hawsheeda adig kuma saarna laakiin gabadhaadii dadka waxay ku jirtaa fuqarada oo masaakiinta ay ka mid tahay adigana hadda nin qaadi kara mas-uuliyaddeeda ma tihid masaakiintay ka mid tahay waxbaa ka siinaysaa marka waa daraf gaara wooy maxaa yeelay nin bay biilkeedu saarnaayeen biilkaagi ma bixinaysid laakiin gabadhaadii waa faqiir waa la soo furay mas-uuliyaddii aday ku saaran tahay sekadii baan ku siinaya ma markan laguma ogola maxaa yeelay biilkaagi baa iska bixiseen waxyaaba waxaa kaloo la ogol yahay asalkii iyo faricii haddii dayn lagu yeesho qofku hadduu dayn lagu yeesho oo uu daymaysan yahay
daynta iyadana waxaa sikada waa lagu bixinayaa, maxaa yeelay adiga biilkoodu wuxuu waajib kugu ahaa markii ay baahan yihiin. Hadda laakiin hawshaani baahi maaha, biilkoodu waajib kuguma aha, waa dad bannaanka kaa jooga. Dayntaa lagu leeyahay dadka quramada ay lamid yihiin. Walaa wuxuu yidhi shahaadata, shahaadadiisana lama ogola lahum iyaga, inuu iyaga u markhaati furana lama ogola. Wa shahaadatuhum iyagu inay markhaati furaan lahu isagana lama ogola. Waa qodobka labaad. Qodobka labaad, ciddii ku dhashay iyo ciddii adigu aad dhashayba aadna markhaati uma gashid, iyaguna markhaati kuma galaan. Walaa yaxkumu alqaadi lahum, qaadiguna wuxuu xukumi mahayo. Oo masaladan waxay ku xidhantahay masalada saddexaad, tii horeon bay ku xidhantahay oo shahaadada ahayd. Mar haddii markhaatiga aan lagu qabanaynin iyagana loo qabanaynin, dee qaadigu markhaatigooda waxba ku xukumi maayo. Wahum kulluhum, dhammaantoodna maxaarimun, waa qodobka afraadoo gaarka la yihiin. Kullina waxay kuu yihiin maxram iyo ehel bay kuu yihiin. Wax allaale wixii usuushaada ah oo aa ka soo farcantay, ilaahumma idiin dhexayso labaatan qof iyo cid kastoo adiga kaa farcantay, ilaahumay labaatan qof idiin dhexayso waa ilmahaagii weeye. aabaa'ukum wa abnaa'ukum, buu alla yidhi, aabbayaashiin iyo awowyaashiiyo ilmihiinnii waxay maxramkaagii waay. Wa amaa baqiyatu alaqaarib, waa tii labaad iyo masaladii labaad, axaduhumaa baan soo marnay. Wa thaani, midda labaad, baqiyatu alaqaarib weeye. Wa amaa baqiyatu alaqaarib, aqaaribta intii soo hadhay, falaa yushaarikuunahum, lama wadaagayaan ilaa fii axkaamin, axkaam mooyeen, lisababin aakhara, axkaamtaasoo sabab kale ku sugnaatay, sabab kale oo ku sugnaatay mushaahare iyo waxyaabihii lamidka ahaa, waana inoo iman doontaa iyagana. Fafuruucu, wuxuu yidhi al-ab, wuxuu ku tafsiilinayaa usuushii iyo furuucdii. Fafuruucu al-ab, aabbaha wixii ka farcamay iyo wal-um hooyada, wa in nazalu haba degaane, yushaarikuunahum, waxay la wadaagayaan fil maxramiyati, xagga maxramka. Dadkii adiga asalkaagana aan ahayn, faracaagana ahnayn, asalkaagu waa wixii waalidkii ku dhalay, faracaaguna waa ilmaha dhashay, waxaa kuugu xiga walaalada, waa aqaarib iyaguna. Walaalada waxay ka soo farcameen aabbaha iyo hooyada, laakiin adiga kaamaysan farcamin, adiguna iyaga kamaadan farcamin. Xawaashi baa la dhahaa, waa dad kuugu xiga weeye, waa maxramkaaga iyaguna. Iyaga waxaa la wadaagaan axkaamtii la sabab aakharu kamida, waxaa ka mid a kow almaxramiya, xagga maxramkay la wadaagaan. Walaalaha rag iyo dumarba maxram bay ku yihiin. Wa in nazaluu haba degaane, yushaarikuunahum fi lmaxramiya. Oo muxuu uga jeedaa? Walaalaha adiga ilmahay dhaleen ilaahumu saddex iyo afar tirsado, adiga waa ilmahaagii, waa ilmihii walaalka, maxramkaa wey. Tusaale ahaan, gabadhii walaasha ah oo cudur curadda ahayd baa gabadh dhashay, gabadheedii gabadh kale sii dhashay, gabadhii kale gabadh kale sii dhashay, gabadhii kale gabadh kale dhashay, kulligood waa gabdhahaagii waay, maxram bay adiga ku yihiin. Silsiladaasoo dhan oo tobanka abaad u tahay, maxaa yeelay aabbaha bay ka soo farcameen, wixii aabbaha ka farcamayna adiga maxram buu ku yahay. Hooyadaa bay ka farcameen, wixii hooyadaa ka farcamayna maxram buu ku yahay. Intuu raba ha fogaadeen. Wa furuucu lajdaad, awowyaasha furuucdooda iyo waljadaad, ayeeyooyinkana oo lisulbihim, dhabarkooda ahaaday faqad, kadaalika saasoo kale maxram weeye, duuna man cadaahum, inta ka soo hadhay maya. Masaladan wuxuu rabaa inuu kuu kala saara aabbaha iyo awooga, farqiga u dhexeeya aabbaha waxaan idhi iyo hooyada, wixii ka farcamay intay rabaanba hoos u socdaane waa maxramkaagii weysada iyo isma guurka iyo midna isma geydaan. Laakiin awowga iyo ayeyda carruurteeda, barka war, ayeyda iyo awowga carruurteeda laba u kala qaadayna, waxay iyagu dhaleen oo dhabarkooda ka yimid waa maxramkaagii, kuway dhaleen waxay sii dhaleen waxba isuma tihidin, qaraabatiin maahane, wax maxrama idinka dhexeeya ma jirin, waa isguursan kartaan. Awowga wuxuu dhalay adeer iyo eeduu dhalay, eedada waa maxramka, adeerkaana waa maxramka. Laakiin ilmaha adeerkaa dhalay iyo gabadha eedadaa dhashay labadaba waa guursan kartaa, maxramku ma aha. Ayeydaa waxay dhashay abtigaa iyo habaryartaa bay dhashay, habaryartaa maxram bay kuu tahay, abtigaana waa maxramka. Laakiin wixii abtigaa iyo habaryartaa sii dhaleen maxram isuma tihin, waa isguursan kartaa. Wa min alaxkaami almukhtasati bilfuruuci waalusuul,
أحكامته خاصة كوها فروعة يوصوش وحكم إذا أن الوكيل والوصية والولي لا يبيع لهم شيئا مما هو لغيره ولا يشتري منهم لمكان التهمة وحبين أحكام تغوص إمان إيسا فروع دي أصورش مركو كسو بحي بغية دي أيو حدي بغونا وضي فروع دي أصورش وحبين أحكام تآبئي هو يو إيا إلما هادي قاعد شيء هوس إمان إيسا وحاكم إذا أن الوكيل قفك وكيلك إيا والوصية إيا قفك وحلو در دارمي إيا والولية قفك أغونت مسؤولك كا لا يبيع كيبين مهاي اللهم إياك ذاتك أحيوك ما يبين كرو شيئا وحببا مما شينا هو إساقوا لغيره قفك لأوليه ولا يشتري كما نصوه قدن أيو منهم إياك نحكسوه قدن مهايو لماذا؟ محاوه ديدتها لمكان التهمة ومتهم وي نفتي سيلا متا أرنت أدتك آذو ما برارك سيلا لك وحن شعلا أينك برارك تان قفك وكيلك حولها أو قعنتك وهي وكيلك كيهي يسوي إيش كما قال ذكره نفتيس صابت وامحي ومتهموي حولها مرك اللي يبسنا يلا ماذا قفوا وحكى اللي يبسنا يا قف البوح والرواء قيمة وقرن قيسن وحقوها له نكام بدع على هيستا وحرواء بدع على هيستا قيمة وقال سن وقال نكام بدع على قذنا يانا وحرواء بدع على قيمة وقشبان إنه كهله هذا مرك هذا بدع على إسكب قديسين هذه نكام وكيل كواحد كأون حارسنا إذا لا ماذا قاله إن عدو الحريص ليس دبعا وابن آدم باتايو قفك ابن آدم كان نفتيس وحو قرر يا مجران نفت هذا أبن حريص ليس ما دام ومرك النفت هذا أبن حريص ليس حولها أن دتك ليه إن عدو إسكا قدو وعلاقا ممنوع محايا لأ أذيك على الفاق ودو ذي وقيمها الرقيس كاكو قادنا إياكي الوكيل كواهد يا ودو ذي عدو دو دمالي هذا مرك بحي بأفك أسلام مرسانا قال إن بثوست وقو قريسة وعلى قيمه وقوه سيئتا ألابت قوه سيسي بعد ذلك إنتا أنا يقول بحضي سيدا أكلا وحا أذيك كل ميدا مركا أبها أي إلمها قونا أذيك كل ميديه وحي أذيك كل للي بحبك ما قد كرت وحنا كما سوق قد كرت عدة أضواء الدشينة وحبك ما قد كرت وحنا كما سوق قد كرت وقف كان أجنبي وهو الوكيل كأوتاي أي إلمها كيون حريسة نيسا إلمها كيون حريسة نيسا دبعا قف كان وكيل كأوتاي أجنبي قا يا أباها كأبن حارسان إسا أباها وأبن حارسان إسا إذن وحاد علي إذنك ريه بلها أبو حسكو الشبان إيه مسكينك وكيلك الله ودعيه ساسا مرك الشرع تهما ذا سلو قفوك هذا الباب كبوال الحريبة سدا للدريعة لها الباب هذا النوع عاسة وفل بالقلشي وحين مرك الشيخ وأن الوكيل إنك وكيلك والوصية إنك وصيك يا والولية ولجا وكيلك وحل هذا قفك بوسك أذيع تجوبتي كوتشو وألعبت هذا يوحى كو قضية وينوع من التفصيل وصي أنا وحل هذا قفك دنتي عرورتي سقفك كلا در دارمي ولجا أنا وحل هذا ضدك أن مسؤولك إسكاهين أقانت إيه سوف هذا إيه مكانين تأيه ضدك مسؤولك كا أنت سبا ضدك أي مسؤولك كيهين حوله هذا كم قد كنا النفط هذا أبوه أنا كم قد كنا إلمه أنا كم قد كنا ومنها وحكم إذا أحكامتي وجوب النفقة إن والد كأي إلمه هذا بالكود أي واجب تهي للمعسرين كوا وحبه يسن ومنهم إياك كم إذا على كل حال سوى البابا إلمه هذا هديوس وحبه يسن مسؤولية هذا كسارا تهي أما هو إن هذا أما هي هذا هذا مسؤول كه والدك أذيك وكنا لينا أبي أو يأيي هو يكل هدينا وحيسن هذا مسؤول كبير كذوك شارية بريانا ما هو واجبون وغيرهم وحوي لذتك كلا لابد وحال مهرانا أن يكون إن وهذا المنفق قفك وحبحنا يا وارثا من ذتك أدحليا لهم إياك قرابة دي بلبوك كلا ساري وحي أذيك كافر عمي أما أذو أكسو فرعنتي أيوة أما هكو دحلان أما هاد دحليني بيل كوضو على غار رواديس يحبه هيس أما مر بيسي كو دحلين ها مر بينا كو دحلين هذي آبها أو تشوغو يهو يدا أوغا يأيدا من دحل مالي إلمها أغا قوات هذا يدشينا دحلكو قو مالي هادنا بيل كيس وواجه ودو فقيري وعيدك لو سنة سنة ذي كاقدو ضدكي كالي لكن أو قرابة دينها ولا لها يضدكي كالي
haddaad dhaxalkiisa leedahay biilku waa waajib, haddaadan dhaxalkiisa lahayn waajib maaha. Waana masala khilaafiya, masala mutafaqa maaha. Wa min alfuruuqi, waxaa ka mid a furuuqda, idaa wujida, haddii la helo, idaa wajada, hadduu helo almushtarii, qofkii alaabta iibsaday, cayban, alaabtii ceeb hadduu ka helo, laa yacmalu, laa yaclamu, uusan ogeyn caybahu, ceebtiisa uusan ogeyn, fal aslu, sida asalka, anna lahu rad, qofkaasi ceebta inuu iska celiya ayuu leeyahay. Walahu, wuxuu kaloo xaq u leeyahay, akhdul arshi, wixii dhinnaa inuu qaato oo alaabtiisana iska haysto. Waqad yatacayanu larshu, waxaa laga yaabaa in qiimihii dhinnaa waajib ay noqotoba in la qaato. Idaa tacadara raddu, waa hadday suurtageli weydo in alaabtii la celiyo. Waqad yatacayanu raddu, mar baaba waxaa laga yaabaa in alaabtii la celiyo inay waajib noqoto, aw alimsaaku, ama la haysto, bilaa arshin, iyadoo waxba lagu darayn kharasha. Waa goorma? Waa idaa biica, haddii la iibiyo, arribawiyi, resh ribawa, biribawiyin min jinsi, shay kaloo ribawi oo jinsigiisa ka mid a. Wixii furuuqda waxaa ka mid a alaabtii aad gadatay hadday ceeb yeelato, ceebtaana aadan adigu ogeyn, xaq waxaa u leedahay sharciga inaad alaabtaa ceebta la iska celisid. Maxaa yeele ceeb ninkiilaa iska leh. Haddii marka aan idhi alaabtii inaad iska celisaa la ogol yahay, ma waajib baa alaabtii in la celiyo? May waajib ma aha, khiyaaraad baa lagu siinayaa. Waxaad khiyaar u leedahay alaabtii inaad iska celisid, lacagtaadiina qaadatid. Khiyaarka labadood leedahay alaabtii inaad haysatid, ceebtan ay leedahay qiimo dhimisteediina lagu siiyo. Oo tusaale ahaan, shaygan 10,000 buu ahaa, haddii ceebtan lagu ogaadana 1,000 baa ka dhacaysa, 9,000 baa la siinayaa, 1,000 baa lagu soo celinayaa, alaabtaadana oo iska haysanaysa, ama alaabtii oo iska celinaysa. Labadaa khiyaar baad leedahay. Mar waxaa jirta aysan celintuba macquul ahayn, marka waxaa lagu qasban yahay xoogaagii dhinnaa in lagu siiyo. Oo maxaa diidaya in la celiyo? Waxaa diidaya asbaabo kaloo yimid, adigii baa dhib kala geystayba. Alaabtii adiga ceebta lahayd waaba sii gadato, qolo kala siisid, maya adiga laftaadaaba ceeb kale usii geysto, lama celin karo, dhib kala usii geysatayba lama celin karo, soo maaha. Mar haddii gacantaadii ka baxday lama celin karo, haddii aad dhib kale u geysateena, dee wax ceeb la qofkii uma celin kartid. Wixii kaa dhinnaa baa markaan lagu siinayaa. Mar waxaa dhacaysa celisku uu daruuri yaha, waxa dhiman aan la ogolayn in la buuxiyaba. Oo say wax u dhaceen markaan, laba shay oo ribe waa isku gadnay, dahab baa dahab lagu gaday. Labada dahab markii hore waa isla ekaayeen, 10 garaam iyo 10 garaam bay ahaayeen, oo dahab samaysana. Dahabkii markii la damcay in la xidho, mise mid baaba ceeble oo furaaba lagu arkayba, meeluu ka yar jajaban yahay. Dahabkan maciibka marka waa in la celiyaa, soo maaha. Waa la ogol yahay in la celiyo, oo dahabkaagaa soo qaadatay waa lagu ogol yahay. Inaad sidiisa ceebtiisa ku haysatid oo qofkiina kii kale haystana waa lagu ogol yahay, haddaad raalli ku noqotaan. Laakiin inaad tidhahay 10,000 iigu dar, inta ka dhiban imise way lacagta, 10,000 iigu dar, lama ogola. Maxaa dhacay? Dee 10 garaam oo dahab ay ahayd, kanna 10 garaam oo dahab u ahaa, haddaad ziyaado ku dartid waa ribo weeye, mamnuuc weeye. Markaan waxaa mamnuuca markaan arshiga, ama celin baad dooranaysaa, ama inaad siisa ku haysatid si oon la celin. Oo fiirsa marka, marbaa idinku celinayaa. Wa idaa wajada, wuxuu yahay idaa wajada almushtari, qofkii alaabta gatay ceeben ceeb hadduu galo helo, ceebtaasoo laa yaclamu, uusan ogeyn caybahu, ceebtiisa uusan ogeyn qofkii. Maciiban baan ujeedaa buu gatay, oo laa yaclamu, uusan ogeyn caybahu, ceebtiisa. Fal aslu, sida asalka, anna lahu raddu, inuu iska celiyo xaq u leeyahay. Wa akhdu larshi, wixii ceebta ahaa oo ku aadan akhir, lacagtii ku aadanaydna inuu qaato. Arshiga waxaa ladhaha waxa ku aadan ceebta. Waqad yatacayanu larshu, mar waxaa laga yaabaa inayba waajib noqoto inaad qaadatid arshigii keliya, alaabtii inaad qaadato waxba aan la celinin. Waa goorma? Waa idaa tacadara raddu, hadday suurtageli noqon weydo in la celiyo. Waan soo mithaalinay. Waqad yatacayanu raddu, marba waxaa laga yaabaa inay waajib noqoto in la celiyo, aw alimsaaku, ama inaad haysatid, bilaa arshin, adan waxba lagugu darayn. Waa goorma? Waa idaa biica ribawiyu, haddii lagu iibiyo shay ribawa biribawiyin, ribawi kale oo min jinsihi isagoo kale ah. Waqad yatilaf, sheegu waxaa laga yaabaa inuu dhinto cala albaa, ama yutilaf, in la dilo shayga cala albaaici, baayica maaragtay in lagu qiimeeyo baa laga yaabaa. Waa goorma? Waa idaa calima, hadduu og yahay, oo wadallasahu, uu qariyo cala almushtari, xataa talifa, ilaa uu shaygii ka dhinto qabla raddi, intaan la soo celinin ka hor. Mar waxaa dhacaysa shaygii adiga ayaaba lagugu qiimeynayaa, adiga ayaa shaygii
lagugu aasaya haduu dhintayd. Oo sidee weeye, alaabtii qofka waa ka gaday iyadoo ceeblaad ka gaday, qofkii ceebtan ma ogaanin, adigu laakiin waa ogeyd, waad u qarisay. Neef xoolu ahaaye xanuunkii uu qaba u qarisay buu u dhintay. Neefkii Burseelka ah oo ninka ka gaday oo xanuunkii u dhintay adaa qiimihiisii lagu saaraya, ninkiina lacagtiisii baa loo celinaya. Maxaa yeelay neefkan ceebtii waa ku ogeyd, qofkiina umaadan sheegin, ceebtii buuna u dhintay, adaa lagu dul saaraya. Saasuu uga jeedaa. Waqad yad wuxuu yutlafu calay cala albaayic, wuxuu jeedaa qad yuxkamu calaa itlaafihi, idaa calima markuu ogaado baayicu alaabta wadallasa wuu u qariyo cala almushtari qofkii gatay, xataa talifa intuu ka dhinto qabla raddi intaan la soo celin. Waqasama alfuqahaau, fuqahadii way qaybiyeen almutlifaat, alaabooyinka waxa dhimanaya waxay uqa almutlafaat waxay u qaybiyeen ilaa qismayni, laba qaybood. Qismun oo yajibu fiihi almithlu, qayb ay waajib tahay isagoo kale in lagu bedelo. Wahuwa isagu waxa weeyaan almithliyaat, waa waxyaabaha mithl lamida shay lamida leh. Wa qismun qaybna fiihi alqiima, qiima ayaa waajiba. Wahuwa almutaqawamaat, waa waxyaabaha la qiimeeyo. Wuxuu yidhi alaabta oo mutlafka ah, shay kastoo qofka bini aadamka gacantiisa ku baxa oo ku dhinta, laba nooc baa loo qaybinayaa. Shay waa shay isaga oo kale la helayo, shayna isagoo kale lama helaye wax qiimihiisa oo kale la helaya. Shayga isagoo kale la helayo waa shayga ay isku nooca jinsiga iyo qiimaha iyo wasanka iyo dhinac walba isku midka ah oo isagii oo kale ah. Tusaale ahaan waxyaabahan hadda warshaduhu soo sameeyaan, shayga cabirkiisa waa isleeg yahay, dheerarka ballarka waa isleeg yahay, kimiyada ku jirta waa isleeg tahay, shayga oo kalaa lagaa rabaa. Konton kiilo oo bariis ah ayay ahayd, kontonkii kiilo bariiskeed baa lagaa rabaa, bariiskii noociisna waa yaalla, laftiisiina waa yaalla, mithli baa la dhahaa. Shayna isagii oo kale lama hayo, baabuur buu ahaa, baabuurkii baabuurkan oo kale lama hayo. Haddii uu jiro baabuur isku mar soo baxeen oo isku qiimo yihiin oo isku nooc yihiin oo wax walba yihiin, hadda warshaduhu waa isu ekaysiin karaan, waa macquul. Laakiin sida asaalata alaabooyinka saasoo kale la qiyaaso, midligooda boqolkiiba boqol kuma yimaado. Ama waxaa waad ka soo qaadaa neef xoolaa, neef xoolaha kugu baxay, neefkii xoolaha marka neefkaa neef la-eg xagga dheerarka, neef dhinac walba u la-eg, lama hayo, waa lagu qiimeynaya, qiimihiisii baa lagu siinaya. Xoolaha waxay isku hayaan culimmadu, neef kale ma lagu bedeli karaa mise laguma bedeli karo? Asalkiisu waa mutaqawam, mithli ma aha. Laakiin haddana shaaficiyadu waxay qabaan mithli oo taqriibi waa la samayn karaa. Oo nebigu sallallahu calayhi wasalam qaalmo yarar buu intuu nin ka daysaday buu haddana qaalmihii u celiyey iyagii oo kale siiyey, marka taqriibi baa la dhahaa, kaasoo kale waa la ogol yahay markaasoo kale. Xadiiskaasaana loo deliishadaa. Laakiin shaygii aan la qiimeyn karin, aan waxaan jeedaa mithalkiisa aan la helayn, waxaa la samaynayaa qiimihiisii ayaa lagu siinayaa. Waxaa ka mid a qofka bini aadamka wax soo gaarsiisay lama helay isagii oo kale, xubin baa ka goysa, qiimaheedin baa lagu siinayaa, mithal lama hayo. Waxa noocaas saasaa lagu bixinayaa. Wuxuu yidhi qasam alfuqahaau, waxay u qaybiyeen almutlafaat, waxyaabaha gacanta bini aadamka ku baxa, ilaa qismayni, laba qaybood bay u qaybiyeen mutlafaatka waxa la dila ah. Qismun yajibu fiihi almithlu, isagoo kale ayaa la bixinaya, wahuwa almithliyaat, waa waxa isagoo kale la helayo. Wa qismun fiihi alqiima, qaybna qiimaha la bixinaya, wahuwa almutaqawamaat, waa waxa la qiimeeyo. Wa qasamuu bayca athimaar, midhaha la iibinayana qabla buduwi salaaxiha ilaa qismayn, laba qaybood bay u qaybiyeen. Qismun laa yajuus, qayb aan bannaanayn, wahuwa alaslu, waa sida asalku u badan yahay. Wa qismun la yajuusu, waa bannaan yahay, waa goorma, waa idaa biicat, haddii la iibiyo, maca asliha, geedkii haddii lagu iibiyo, oo masa sharada fiha uu shardiyo, alqadca in la gooyo, fi lxaali isla markiiba. Wa kadalika cala almadhabi, waxaa lamid a idaa biicat, haddii la iibiyo, lirabbi alasli, ninkii meesha iska lahaa. Wasawaabu laakiin sida saxiixa, almancu fii hadihi alakhiira, suuradan in la joojiyaa saxiixa. Wa baycu zarci, midhaha geedaha soo baxaya oo haruurka iyo galeyda wixii lamida, qabla ishtidaadi xabbi, xabadiisu intaysan adkaanin, fiihi haadihi alaqsaam baa ku sugan, athalaatha ee saddexdaa. Waan israacinaynaa waxyaabaha inoo soo baxa oo geedaha xububta iyo midhahaba iyagoon weli bislaan in la gado lama ogola.
sababta sharcigu u diidayna waxa weeye in waxaan bislaanayay in kale war looma hayo wax marka majuula walaalkaa xoolihiisiina ku cuntidna lama ogola nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam haddaad lacag ka qaadatid oo kadibna musiiba u timaadoo baaba'o maxaa xoolihii walaalkaa ku cuntay wax bedela maada kaga bedelanin ma jiraan weyn timirta marka iyo geedaha lamidka ah markay bisaylka gaadhaan markaasaa la gadi karaa laakiin ka hor midhaha lama gadi karin midhahaan ka hadlaynaa sidoo kale gelaydii iyo haruurtii iyo digirtii iyo iyagoon xabaddu adkaanin oo xayawaanaadkii oo dhan aysan bannaanka iska marinin lama gadi kara iyadan haddii quyan tahay dee shimbir baa u iman karto fuuqsan kartaba waa inay xabaddoodu adkaato xilligaa waa la gadi karaa marka nafcigoodii baa bannaanka yaalla qofku waa guran karaa waa la ogol yahay xilligaa saasaana asala haddii shardi iyo heshiis lagu heshiiyena waa la ogol yahay oo shardigaasi waa maxay wuxuuba rabaa qofkan dheeliduu rabaaba danta uu leeyahay midhahan geedka saaran gelayda iyo maarata sawulkan iyo sawulka ma rababa ee wuxuu rabaa quwaaxan iyo wuxuu rabaa dheelidan ama isagaa xoolo siisanaya ama isagaa cunayaba dantii marka aan diidanin hadda looma baahna soo maaha waa la siinayaa markaan balkiisuu goosanayaa meel buu ku tiirsanayaa sawulka ilaa awalba looma soconin waa la ogol yahay marka waxaa kaloo la ogol yahay haddaad tidhaahid warinow geedkan iyo midhahan saaran labadaba iga gad ayadana waa la ogol yahay oo min baabi tabac baa markan la dhahaa oo yajuusu fi tabac maa laa yajuusu istiqlaalan qawaacidka ka mid tahay fiqiga wax waxaa jira keligii aan gaar loo iibin karin laakiin cid kale markuu la socdo lagu iibin karo midhahan keligood iyagoo aan lama ogolayn laakiin macal geedkii haddii la isla gadayo geedkay tabac u yihiin markaana waa la ogol yahay wuxuu yidhi saddexdaa xaaladood ayaa labada noocba loo qaybinayaa xaalad afraad buu ku daray oo madhabka xanaabilada laakiin aan raajixayn wallahu subxaanahu wa tacaala.